Okay, salaam alaykum ku soo dhawaada Safi Channel oo aan kaga hadli doono waxyaabo badan oo faa'iido noo leh xagga cuntada. Maanta waxaan ka hadlaynaa sidii u sameysan lahayd butter. Butter healthy ah, organic ah, gurigaaga aad ku sameysatay, wixii lagu darayna aad ogtahay ayaad sameysan kartaa. Waa wax raqiis ah oo si raqiis ah u sameysan kartid, waana wax healthy ah oo aad ogtahay waxaad ka sameysay. cusbada lagu daray butter, waxa laga sameeyay information kiisoo dhan adaa og. Marka maanta waxaan ku tusayaa sida easy-ga ah ee aad butter gurigaaga ugu sameysan lahayd oo aad uga maarmi lahayd butterka iyo sunta suuqa taala. Marka waxaan ka bilaabaynaa double cream organic waa inuu ahaadaa. Double cream. Waa shiidaynaa dhowr daqiiqo, dhowrkaas daqiiqo markaan shiidno wuxuu u kala baxayaa waxaan biyo iyo bur wax kuusan oo butterkii ah iyo biyaha ka baxaya caano biyaha markay kala miirmaan oo ay kala baqaan oo kale ayaad butterkana kala baxaysaa. Caanahaas waxa weeyaan caanaha la yiraahdo buttercream. Buttercreamkaas ma daadinaysid, waa frishka iska gashanaysaa. Keegaga ama malo waxaa doontida ku darsanaysaa, maxaa yeelay inaad daadisid ma aha. Buttercream waa lacag, waa suuq u yaalaa. Hadda bahalkan waa shiidaynaa, markuu soo dhadhawaado wax yaroo cusbaa lagu darayaa. Intaasaa u baahan tahay, waa double cream iyo cusbo, wax kale uma baahna. Mashiinkan oo kale haddaydan haysanin, haysnihina mashiinkan ma haysto oo ma samaysan kara butter. Waxaa samaysan kartaan hand mixerka aad isticmaali kartaan, any machine oo aad keega ku samaysataan wuu idin sheedayaa. Inaad xasuusatiin in kale ma aqaane, Soomaaliya waxaa maqli jiray markaan yaraa, dadka reer miyiga ah marka ay butterka samaynayaan mashiinno ay ku kala soocaan ay ku shiidaan maanay haysan, way ruxi jireen. Marka xitaa haddaad intaad bahalkan weel ku shubtid dhalo ama caag ku shubtid oo aad ruxdid, wuu kala baxayaa, biyo iyo bur uu kala noqonayaa. Burkaasna waa butterkii, biyahana waxa weeyaan buttercreamkii. Marka mashiin ma haystayaani arrintaas kaa saari, gacantaadaad xitaa ku ruxi kartaa. Xasuusto Soomaaliya in la ruxi jiray butterka oo aan lagu samayn jirin mashiinno. Marka aan bilowno hawsheena hadda, taawasho wanaagsan. Kasoo celinayaa maxaa yeelay qaar aad u shiidmay, qaarna dhinacyada aadeen, kuwii dhinacyada aaday soo celi waxa si ay isku mid ugu shiidmaan. Hadda waa markuu kala baxayay oo caanaha soo tufaayay waaye, already stagekaasaa la gaaray. Marka hadda waxaan ku daraynaa cusbo, haba teaspoon of cusbo aha ku daraynaa. Haddaa rasid ka badanna waa ku darsan kartaa, ka yar waa ku darsan kartaa. Haddaad doontid haba ku darin cusbada, sidaa ku jeceshahay adaa og. Marka waa kaasaa butterkii, waa diyaar. Caanihii markaa caanaha uu soo tufo waxaad ogaanaysaa inuu diyaar yahay. Waa daminaynaa mashiinka si aan butterkii iyo caanaha u kala saarno. Butterkii waa kaasaa, caanihii butter milkiina hoos ay ku hareen. Butter milkaas waa idiin sheegay aad tuurina waa u baahan tihiin. Malo waxaa ku samaysan kartaan, keega. Butterkii waa kana, waxaa rasid oo marsan kartaa. Waa ka macaanyahay butterka suuqa yaalla, waana ka xiltisan yahay. Maxaa yeelay adaa samaystay, waxaa ku dartay iyo waxaa ka samaysayna waa ogtahay. Wax laguu soo walwalaaqay oo laguu soo qariyay ma aha.
marka sidaas uu iisu u yahay la had wax 5 daqiiqo ka yara ku sameyn kartaa dhow daqiiqo inta waxa shiidmayaan inta xitaa wax kala sameysanaysid aad mashiinka inta baaka ku shiidid aad shiidan kartaa ciyaalka hadaa bartid iyaga ku sameyn kara wax hawl adag ma aha marka batterki waa kana hal wax hal midan ku sameynaya haddirtadan kuma qasbanid halkaas mid ina ku sameysidna laakiin aniga wax yar waxaan rabaa inaan maxay ahayto caanaha ka meero wixii caana meesha ku haray wixii caana ku haray waad ka miiraysaa hadaa rutinka kama miiraysid hadaa ka miirin dib male hadaa ka miirtina waa kaas marka maxay ahayto batterki marka caanihii kama juujiyo ka miiray waa kana batterki saas ku soo baxay waa soft fridge-ka gashanaysa weel ku shubanaysa daboolna fridge-ka gashanaysa halkaas ka isticmaalaysa sida batterka suuqa laga soo gadaa oo isticmaal lahaydeen kan waa butter milk waa qoyaankii ka soo baxay batterki markaan shiiday caanihii ka soo baxay waa butter milk waa idin sheegay hadaadinina waxyaabaad ku sameysan kartaan sida canjeerada malawaxa ama keegaga waxa ku soo haray batterka waxaan u sameysanayna marka qofka dadka qaar waxa laga yaabaa inay oo maxaa batter iyo sameyskiisa igu wato wuxuu joogaa maala soo diyaar ah suuqa ka soo gadanayaa batterada suuqa yaalo marka waa labo dadkeena badi ma kala yaqaanaan batterka suuqa yaalo waa labo mid waa batter ah midna waa maajariinka baashaan ay dhahayaan ma ah real batter shuqul kuma leh waa saliido iyo qashin iyo fat iyo wax aan la garanayn iyo chemicals la isku daray oo laga sameeyay batter markii hore dadka wali waxa lagu dhigay jiray ee batterka maxay too waa suno batterka ee wadna xanuun laga qaadayo maajariinka ayaa ka sahlan laakiin waxa la ogaaday hadda research badan oo la sameeyay qofkii ee baari karaana waa baari karaayo fahmi kara research badan oo la sameeyay waxa la ogaaday batterka hadii aad batter fiican oo quality isticmaalaysid qiyaasna u cunaysid inaanu dib ku lahayn faa'iido mooyaane ko waxaan batterka lagu magacaabay suuqyada yaala ee supermarketada rasaysan waa inaad kala taqaanaan midka batterka ah iyo midka maajariinka ah maajariin ayaana suuqa ka buuxa maajariinka bahalka la yiraahdo batter ma aha shuqulna kuma leh umana dhawa saliido waay saliido la isku dardaray waaye iyo qashin iyo sun iyo kiimiko bahalkaas hadduu friishka idinku jiro please iska tuura faa'iido idin ma leh wax aan dhaawac iyo damage ahayn oo micnihii caafimaadkiina khatar u ahayn waa micnihii wax qashina waaye tuura batter ah few brands aa jira waddankan UK I don't know about America iyo waddamada kale UK dhowr baraan ayaa jira oo wuxooda ay real batter yihiin even though ayna organic ahayn qaarkood laakiin kuwa maajariinta isku sheegayay dhammaan maajariin ka fogaada bahasha faloorada la yiraahdo waa maajariin cloverka bahalka la yiraahdo waa maajariin kambaniya badan oo maajariina waxaa batter ah allahuma mustacaan waxaa batter yovali oo organic ah yovali organic batter hadda waynu tusayaa waa haystaa waxay u ekaanaysaa sheekada maanta inaan kambaniya khaasa xayeysiinayo shuqul kumeli laakiin xayeysiin yovali waa real batterkan haddaad iibsanaysiin kanna waa ka rootiga la marsado oo organic ah waa real butter waxaa ahoo kale inaad soo gadatid double cream organic ah oo aad gurigaaga ku samaysatid waxaa real butter ah kambaniga leerbag la yiraahdo oo warqadiisa silver ka tahay halkan kuma hayo laakiin organic ma aha waase real butter supermarketada baraana ay leeyihiin oo organic oo real butter ahna waa jiraan kambaniga la yiraahdo Kerrygold oo Irish butterka ah waa fiican yahay organic ma aha laakiin waxaa la isku raacay inuuna organiga waxba ka dhicin real butterna yahay warqadiisa waxaa ku masawiran sac oo maxay ahayto grass cunaya caws daaqaya ku masawiran Kerrygold la yiraahdo waa Irish butter fiican waaye kaasna waa iibsan kartaan marka waa inaad kala taqaanaan waxa real butterka ah iyo waxa maxay tahay maajariinka oo saliidaha lasoo qasay saliidahaas waxaa ku jiro saliido khatar ah especially hydrogenated oilka saliidaha ay dhahaan hydrogenated oilna waa sun arrimaha saliidaha waa ka hadli doonaa saliida cuntada aan ku karsanaa xitaa wax laga sheegay
oo u badan marka la heat gareeyo inay sun dhalaan another video waaye sheekadaas waa dib baan uga hadli doonaa maanta butterkan ka hadlaynaa please butterka aad cunaysaan oo carruurta siinaysaan waa inaad ka fikirtaan caloosha iyo bodiga ilaahayna siiyey sanduuq ma aha sanduuqa wax lagu riixaa lagu guraa ilaahay bodiga uu ku siiyey maskaxu ku siiyey isticmaal lacagtaadana waxa markaa supermarketka tagtid bilaash ma aha waxyaabaha qaar lacagtaada waxa aad gelinaysid waa inaa wax fiican oo aad wax idin taraya oo aan hadhow damage idiin keenaynin oo ilmaha aanay xanuuna ka qaadaynin waa inaad ku iibsataa xanuuno badan hadda caruurihii lagu sheegay waxyaabahaasna waa inaad ka taxadirtaa balaan badan iyo qosho badanaa loo baahan yahay waana isla balaan garayn doonaa waana ka wada hadli doonaa insha allah hadduu ilaahay noo ogolaado videogan haddaad jeclaysatay thumbs up sii haddaad ka faa'iidaysatay subscribe garay haddaad rabtid inaad wax ii sheegtid ama ka comment garaysidna hoos ku soo qor commentkaaga adoo mahadsan wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh